بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن أرضي كسر هذا ما ندري إن هيستريا فصل هذا اللباد. شابتر كيني لحد بين كوجود الجني. شابتر كاسو عوان كيسوها The Constitution of Somaliland قانون كجمهورية Somaliland. وأنت مركب حن غاضن إن Lesson 4 ونقول يا عشر كين نودن بيجي عشرة دي تحناها شابتر كان. And the title of our lesson today is Factionists of the Government. Factionists of the Government. Wa shugooyinka ay dawladuhu qabtaan. Dawladii maxay qabataa? Maanta halkan waxaan ku falanqayn doonaa waa maxay shugooyinka ay dawladuhu muwaadiniinta iyo wadankooda ay u qabtaan. Way. Dhowr qodob oo muhiim ah baynu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobka koowaad ee shaqada ay dawladdu qabato waxaa ka mid ah maintaining law and stability. Wa ilaalinta sharciiga iyo xasiloonida ama deganaanshaha maintaining law and stability. Dawladdu waxay qabataa oo ilaalisa law and stability, ilaalinta sharciiga iyo xasiloonida. Oo dawladdu iyada waxay xil saaran ilaalinta shuruucda waddanka iyo qaanuunka sidoo kale iyo xasiloonida. Citizens can only develop their country when there is peace and stability. Muwaadiniintu waxa kaliya ay waddankooda develop garayn karaan ama ay horumarin karaan marka ay helaan peace and stability, nabad iyo xasilooni. And it's absolutely true. The government should maintain the law and order of the government. The government, dawladdu should maintain wayna ilaalisaa marka the law and order of the country, shuruucda waddanka iyo laws and order wa shuruucda waddanka iyo kala dambeynta of the country waddanka. To the police and legal system. Iyadoo markaa adeegsanaysa the police, ciidamada police and the legal system iyo hannaanka cadaaladeeda ee waddanka. Markaa dawladdu shaqada ay qabato waxaa ka mid ah ilaalinta law and stability. Waa nidaamka ama waxa loo yaqaano qaanuunka waddanka iyo xasiloonida. Iyadoo markaa ka faa'iideysanaysa ciidamada police and legal system iyo hay'adaha garsoorka. Oo dawladdu dadka iskama soo qaban karto ee waxa ay sameynaysaa waa in ay adeegsataa hannaanka garsoorka iyo cadaaladda ee waddanka. Qodobka labaad ee dawladuhu ay qabtaan waxaa ka mid ah planning and managing the economy. Waa dawladdu waxa kaloo ay qabataa waa planning and managing the economy, waa qorsheynta iyo maaraynta dhaqaalaha waddanka. Resourceska and all resources available of that country, marka khayraadka marka waddankaas uu leeyahay ama ha noqoto human resource ama ha noqoto natural resources kan kale caadiga ah ee available kee dawladdaas ay leedahay, waa in dawladdaas marka hore ay qorsheysaa oo ay dejisaa tabihii iyo xeeladihii ay khayraadkan kula soo bixi lahayd ama ay uga faa'iideysan lahayd. Number two, waa in la maareeyaa marka ay dawladdu qorsheyso dhaqaalihii iyo inkamkii soo gelayay resourcekaas oo dhan, waa in la maareeyaa. Way. People are the most important resource. Khayraadka ugu muhiimsan ee ay dawlad heshaa waa dadka. The material resource of the people of the country. Sidoo kale khayraadka all material resource ama ha noqoto fishingkii ama ha noqoto industrygii ama ha noqdaan miningkii iyo macaadimtii iyo waxyaabahaas oo dhan ama ha noqdaan agricultural productionkii ama ha noqoto livestock production, waxaas oo dhanba waa resourceka uu waddanku leeyahay. Waa in markaa ay dawladdu maareysaa isla markaana qorsheysaa hababkii looga faa'iideysan lahaa. The government mobilizes, dawladdu markaa waxay abaabushaa an organized isla markaana isu keentaa all resource available, khayraadka markaa la heli karayo for the development of the country, horumarka waddanka, si markaa waddanka loo horumariyo. The government mobilizes and organize all resources available for the development of the country. Si marka waddanka loo develop gareeyo ama loo horumariyo, dawladdu waxay abaabulaysaa isla markaana ay nidaaminaysaa organizes isla markaana ay organize gareynaysaa ama nidaaminaysaa all resources available, khayraadka la heli karayo marka waddanka yaalla, ama human resource ha noqdo oo in dadkii wax la baro oo give them training and iyaga tababaro la siiyo ama wax la baro educate them iyo in sidoo kale khayraadkii waddanka dee laga faa'iide ee dehana. Haddaba, to manage the economy of the government,
the government should have to do the following points. Si haddaba ay dawladdu u maareyso dhaqaalaha waddanka yaalla waynaya daba dhowr kun qodob qotaa dawladdu. Kow, qodobada laga rabo waxa weeye ensure production of goods for export. Wayn dawladdu way xaqiijisaa ensure wayna xaqiijisaa production of goods for export and production of goods alaabo marka dibadda loo dhoofinayo. Oo dawladdu wayna la timaadaa wayn soo saartaa muwaadiniinteedana ku dhiirigelisaa export in wax dibadda loo dhoofiyo. Khayraadka dihan ee naturalka oo ilaahay inagu manaystay waynaynu dee iibin karnaa si aynu waxyaabo kale oo muhiima oo aynaan inagu haysan ugu soo bedelano. Marka ensure production waa la xaqiijiyay wax soo saarka of goods alaabaha for export si markaa loo dhoofiyo. Import goods waa la soo dhoofiyaa alaabo that Somaliland need, waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay ee aan dabcan waddanka laga helay. Dawladdu sidoo kale waxaa looga baahan yahay inay iyaduna markaa qorshayso sidii loo soo dhoofin lahaa ama waddanka loo keeni lahaa goods that Somaliland needs, alaabaha markaa muwaadiniinta reer Somaliland u baahan. Qodobka kale ee dawladda looga baahan yahay waxa weeye educate and train the people, in dadka ay waxbarto isla markaana ay tababar siiso. Qodobka u dambeeya build roads, schools and hospitals and also etc. sidoo kale weyn dawladdu dhistaa wixii loodhan jiray kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructure-ka sida wadooyinka, iskuulada, cusbitaalada si ay muwaadiniintu ugu naaloodaan waddan xasiloon oo ay ka heli karayaan dhammaan baahiyaha aasaasiga ee ay u baahan yihiin. Way qodobka ku xiga ee shaqooyinka ay dawladdu qabato waxaa ka mid ah defending the country. Dawladdu waxay difaacdaa waddanka iyadoo u qaabilsan ilaalinta iyo sugidda amniga muwaadiniinta. So defending the country waxay difaacaysaa marka the country waddanka. It is the duty of the government to organize the defense of the country. Waa waajibaadka dawladda saaran to organize si ay u abaabusho the defense of the country, difaaca qaranka oo dawladdu iyada u xil saaran sugidda ammaanka muwaadiniinta qaranka iyo sugidda xuduudaha ammaanka dee marka xuduudaha khataraha kasoo galaya oo dhan. Marka it is the duty of the government, waa waajibaadka dawladda saaran to organize inay abaabusho the defense of the country, difaaca qaranka. It's a way of securing the safety of the people. Markaan lagu leeyahay defending the country macnaheedu waxa weeye waa hub of securing law loo sugayo amniga ama safety-ga badbaadada of the people dadka. The defense system of the country haddaba hannaanka difaaca ee waddanku ismeydhab wuxuu ka samaysan yahay of this armed forces, ciidamada qalabka sida ama ciidamada militariga, standing army-ga ama waxa loo yaqaano ama militariga ama ciidamada militariga. However, si kastoo ay ahaataba ordinary citizens, muwaadiniinta caadiga ah, are also necessary for the defense of the country, waa laga maarmaan inay ka qayb qaataan difaaca qaranka. Muwaadiniinta caadiga ee aan askarta iyo militariga midna toona ahayn waxaanu sheegnay hannaanka difaaca qaranka waxa uu ka samaysan yahay waa ciidamada qalabka sida militariga ama military army-ga ciidanka la yiraahdo. Sidoo kale haddii laga maarsamo waayo ordinary people ama ordinary citizens, muwaadiniinta caadigii door bay ku leeyihiin ilaalinta iyo sugidda ammaanka qaranka ama waddanka. Haddaba su-aashan aynu ka jawaabaynaayey in which way, habab nooceeya would the ordinary people help in the defense of the land, sideeba ay muwaadiniinta caadigii haddaba ay u caawin karaan ama u difaaci karaan qarankooda. Ila askartii garanaya waa kuwan xuduudihii jooga, laakiin dadkan caadiga ah ee bulshada rayid kale ee civil society-gii caadiga ahaa, mucallimiintii, dhakhaatiirtii, ardaydii, dumarkii, caruurtii, all this together, kuwan oo dhanba waxa laaba ordinary citizens, waa muwaadiniintii caadiga ahayd. Marka door bay ku leeyihiin ilaalinta iyo sugidda ammaanka dee qarankoodii, haddaba sideeba ay u sugi karayaan ama ay u difaaci karayaan? That's our question. Idigan idiga tegaya jawaabta next video insha allahu taala, jawaabta waynu iska doonaynaa. Shaqooyinka kale ay dawladuhu qabtaan waxaa ka mid ah bixinta adeegyada provision or provide, waa bixin of services, adeegyada dawladdu dee waxaa kaloo ay bixisaa adeegyo
oo ay muwaadiniinteeda siisaa. The government is required to provide services. Dowladda waxaa looga baahan yahay to provide inay bixiso services adeegyo to the population. Gawaxdi, siinaysa bulshadii. These include adeegyada ay bixinaysa dowladda waxaa ka mid ah education, waxbarashada, health, caafimaadka, water, biyaha, and other necessary infrastructure. Iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah ee laga maarmaanka ah. Sida wadooyinka, isbitaaladii, electricity, waxaas oo dhan. Marka dowladdu shaqooyinka ay qaadato waxaa ka mid ah provision of services, bixinta adeegyada. Waxaa kaloo ka mid ah social justice, waxa loo yaqaan. Waa bixinta adeegyada garsoorka iyo cadaaladda. Dowladdu waxaa kaloo qabataa inay muwaadiniinteeda siiso social justice, cadaalad. Oo qofka muwaadinkii uu ku naaloodo cadaalad, sinaan iyo midnimo.